وزارده هرمارينتا خيرات كبيها جمهوريه الصومال لانغارهانا واحده شروعنا يا علمي باريستو وحي باريست لحيده هومينتا تيضا يا بيها لكن مجالها هرجيسا كابيلو ضي لبدا كان ترور يا باريكا يا قلبيت كي مجالها هرجيسا اقوى سويكها القلي دونان شغالها واحده شروعنا يا هومينتا تيضا بيها يا وزارده هرمارينتا خيرات كبيها الصومال لان قوى صهومين دونا بويدها بيها مجالها هرجيسا كان يا بيها ايسدان وحنا مدشي اللي وكل الدرية شغالها نيجو بشوكا ها وزير وزارة هرمان التخيرات كبيرة الصومالي لأن مدنى سليمان يوسف علي كوري وغوري وحا الكاسي هذا اللي قد شهد يهي محمد حسن مومن قاسميها واحد الشروع لي علم باريستا اي وزارة هرمان التخيرات كبيرة الصومالي لأن كديب أمر ونسيي وزيركو وقتم داي باهيدا دالك كجرتا غارحان حقا تايدا بيها او in la baaro biyaha tayada biyaha ee booyadaha soo gala magaalada Hargeysa waxa shaqaalaha wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha gaar ahaan shaqaalaha iyaga sheebaarka biyuhu ay maanta diyaar u yihiin inay qalabkoodina ay u diyaarsan yahay shaqaalahaan iyo xirfadahaan ay u diyaarsan yihiin inay shaqada soo qabtaan mudane wasiir shaqaalahaan hadda waxay diyaar u yihiin maanta inay shaqada aad noo igmatay oo midalan ka soo shaqeynaynay ay soo qabtaan oo ah intayada biyaha ee la baaro booyadaha soo gala magaalada Hargeysa wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Sulaymaan Yuusuf Cali Kore ayaa isaguna waxa uu yiri iyadoo dad badan oo reer Soomaaliland oo Hargeysa ay ka cabanayaan biyaha booyadaha ee soo gala magaalooyinka sidaa daraadeed annagoo rabnaa inaannu ka hortagno wax kasta oo dhibaato u keeni kara dadka noloshooda meel kasto ay joogaan magaalooyinka waaweyn siiba magaalooyinka waaweyn waxaan la dardar gelin doonaa xogta caafimaadka biyaha ee ay magaalooyinku cabaan waxaana laga bilaabi doonaa insha allahu magaalada Hargeysa oo aanu isleenahay wata ugu badan ee booyada lagu soo dhaamiyo sidaa daraaddeed waxay dhakhaatiirtu ama aqoonyahanada biyuhu tegi doonaan iyagoo adeegsanaya qalab casri ah goobaha ay booyaduhu ka soo galaan magaalada Hargeysa waxaan ka codsanayaa dhammaan dadka ka shaqeeya arrimaha nabadgelyada ciidamada booliska iyo dhammaan cid kasta oo xiriir la leh inay si dhow ula shaqeeyaan aqoonyahanada ama dadka shaybaarka biyaha aqoonta u leh ee ogaan kara booyada biyaha ku jira heerka caafimaadkooda iyo heerka cabitaanka dadka ay ku habboon tahayba cabashada ka bacdi dadka waxaanu go'aansanay in hawshan la qabto waxaanuna runtii ku faraxsanahay inay isku filan tahay oo ay dad aqoon u leh maanta ay wasaaraddu hayso hadday tahay qalab iyo hadday tahay dadkii ka shaqayn lahaa oo aqoon yahana waxaan marnabaad ka codsanayaa dhammaan kontaroolada ciidanka booliska guddoomiyaha gobolka meeyarka taliyaha qaybta booliska dhammaan mas-uuliyiinta kale ee heer gobol iyo heer degmaba inay kala shaqeeyaan aqoonyahanada raba inay biyaha baadhaan qolada booyadaha wada waxaan iyagana ka codsanaynaa inay u hoggaansamaan amaawiirta iyo qaabka loo baarayo biyaha iyo tayada biyaha lagu ogaanayo si ummadda ay u gaaraan biyo tayo leh oo la hubo oo caafimaadkooda la hubiyey.